daawadayaasha ee qiimaha iyo qayaha naga mudana waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee badda cas oo idinka soo gaaray studio aan ku leenahay magaalada Burco. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Aqoonyahan Booba Yuusuf Tucaale ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku hambalyeeyey shirkii uu la yeeshay golaha wasiirada Soomaaliland. Magaalada Ceergaab ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga maalinta ciidda. Xubno ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco iyo ganacsatada gobolka Togdheer ayaa 100 qoys gaarsiiyey agab ay ugu talagalay inay ku ciidaan. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaan idinku haynaa war xiiso badan. Warkaasi oo ah madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo kulmay. Halkay ku kulmeen? Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Imikiyahatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.